sheekh, waxaan daahir noqday habeenkii laakiin maanan qubaysanin, sala subaxna maanan tukanin, duhur ka hore ayaan qubaystay laakiin ramadaankii iyo soonkii waxaan soo niyeysay xali aanan daahir ahayn. Marka niyadeyda sidaa soonka miyay ku ansaxaysaa? Soonku waa sax maadaama habeenkii aad soo niyeysay caadaduna ay kaa go'day waabirka ka hor. Intaan waagu baryin ayay caadadu dhammaatay, waadna soo niyootay markii caadadu go'day. Kadib soonkii niyadii habeennimada waa la helay, waagii baa kuu baryay adigoo soonkii niyeysan, caadadiina ayna maalinkaasi ku haynin oy habeennimadii go'day, soonkaasi waa sax. Laakiin khaladkay gashay gabadha waxa weeye, waxay ahayd salaada subax inay u qabaysato salaada subax tukato, leanna salaada subax waxay martay iyadoo caadadiina ka go'day, waqtigii salaaduna soo galay, salaaddan bay marka dayacday oy meesha ka saartay. Salaadaa aada dayacday oo meesha ka baxday oo adoo caadadii kaa go'day ku martay eedan qabaysanin, salaaddaa waa lagugu leeyahay soo qaleh. Ama soonkaagu waa jiraa waana sax, maxaa yeele nabigeenna sal alay wasalam sida xadiidka Ummu Salama iyo Caaisha ay ka warinayaan, nebigu sal alay wasalam janaabo habeenkii ku dhacdo xaasaskiisa uu la kulmay ayuu waagu u beri jiray isagoon ka qabaysanin, markaasuu soomi jiray soonkiisa wadan jiray nebigu sal alay wasalam. Saasuu macnaha janaabadu habeennimadii bay dhacday laakiin qabayskii baa soo dib dhacay, muusan qabaysanin, waagaa u baryay isagoon qabaysanin, soonkiisuu wadan jiray nebigu sal alay wasalam. Marka caadaduna waa la mid, haddii habeenkii go'do la soo niyoodo qabaysku uun dib dhaco, mushkilo male waa la soomaya, soonku waa saxaya.